kul wacno wanaagsan saaxiibyaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkaba idiin soo gaara iyo ku soo dhawaada barnaamijka farsamada fahamka ee warbaahinta City ee xarunteeda magaalada Jowhar. Allaha barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa farsamada noocyada kala duwan. Farsamayaqaanada magaalada Jowhar mid ka mid ah ayaan maanta wareysi la yeelan doonaa. Haddaba isaga ayaa magaciisa idinku bilaabi doonaa iyo shaqada markaasba uu qabtabo ayaan ku soo dhawo adigoo daawadayaasha ku daawanayo magacaaga saddexaad markaasba ku bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa islaamiya. Magacaygana waa Cabdirasaaq Qaasim Cilmi. Run ahaantii shaqadan aan ku shaqaysto weligii aan ku shaqaysan jiray ilaa iyo adiga 10 sano camal aan ku dhex jiraa. Xirfadeedana waa xirfad maasha allah. Kulleyba maantana harkaan ka taaganan alxamdulilah waa aniga kulleyba shaqadan waxaan ku helay waalidkayga ducadooda. Kulleyba maanta haddii aniga shaqadan ahaayo qof faaciga maanta wax waan weydiin lahayn. ilaa waayo xoogiiga maanta aniga aan kulleyta isku bixinayaa isku maarayn doonaa. waana isku maaraynaya insha allah haduu ilaah yiraahdo. Shaqadan aan isoo jeesto shaqadan hadda aan ka shaqeyno waxay tahay waa shaqada kombiyuutar. kombiyuutar macnihiisu waxay tahay waa shaqada nijaarka oo qabto waa jiifka oo kale. inta hadda shaqada aan kale aan samaynayno waa ayu nooc aan samaynayno. maalmihii hadda la soo dhaafay kulleyba shaqadeena maasha allah noo kala socotay. marka dambe magaalada tan Jowhar shabeelada dhexe ayaa maanta kulleyba go'doon uu gashay. marka kulleyba shaqadii hore shalay si loo qabanayo maanta looma qaban karo. waayo waxaa isbedelay qiimihii, waxaa isbedelay waqtigii. wallaahi kulleyba maanta shalay iyo maanta isma laha. wax badan ayay iskuwada bedeleen. maantana waxaan aniga rajaynaynaa inay shabeelada dhexe maasha allah noo noqoto. kulleyba dowladdana way u jeedaa wax walba inayda wax arkayaan. kulleyba maantana wax waa noo qaban doonaan. kulleyba anagana dhalinyaradii aan ahnay oo maanta u soo baxay ifka. kulleyba horsocdina yeelna aniga rabno. kulleyba maanta ninfacayna maanta inaan hor toogsano ama inaan wax weydiino yacni aniga sharafdana noo tahay yacni beri ka maalin waxaan la leeyahay maxay tahay waxaa weydiinay dadka facaaga maxay tahay waxa saan u socotid saa u dhaqmaysa maxay tahay laakiin hadda kulleyba aniga intaas uma aanan samaynin laakiin xirfadeena soo bandhigaynaa kulleyba nin walba shaqadiis markuu soo bandhigo kulleyba dhalinyarada kalentana way isgara qabtaan anagana waxaan leenahay dhalinyarada sidoo kalenta inay hor u socdaan kulleyba maanta shaqadan aan hayno waa shaqo kombiyuutar ah shalay qiimihii la gadi jiray toban doolar iyo toban iyo laba doolar lagadi jiray maanta labaatan laba doolar labaatan saddex doolar mara yacni waxaa isbedelay oo wadadii isbedeshay wadadii maanta haddii aan furnaa lahayd yacni qiimaha isbedel lahayn haddana ganacsigana nooma kala socdo maalintii adiga isbuuciiba adiga hal mara wax noo baxaan halkaas isbuuc bisa wax noo baxayaan maalmihii kale intana yacni waa isku nolol maalmeedka waa isku joognaa oo keliya kulleyba magaaladiina waa soo xirmatay yacni nin maanta yacni shaqo kaa raba maanta noo shaqo ku dhahayna ma jiro waa nin walba asiga macnaha si wax uu badbaadi doontaa ku jiriya anagana maanta waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu wadadaas ilaahay noo furo oo biyahan fatahaadkana inuu ilaahay naga badbaadiyo cabdirasaaq macnaha hadda waxaa tiri meesha carwadan fadhiga waxyaaba badanaa lagu qabtaa aad iyo aad waxaan ku sameynaa fadhiyada turkiga ah iyo waxaan ku sameynaa jiifka estrada ah waxaan ku sameynaa jiifka caadiga ah ayu nooc jiif oo aan samaynaa kulleyba aniga haddirtaan kulleyba farkama qodna faan ula maraysa sheekadu anigu kulleyba isma fahminayay laakiin carruurdeeda markii la yimaado ayaa waxa walba qofka bini'aadamka arki karaa qofka isagaa qanacaya qofka markaas isagaa qanaci doonaba yacni inta isfahmin lahayd in lagu faaniyo wanaagsan anigana waxaan leeyahay hor u socda hor u soo socda kulleyba waxaan diyaarin la ahay inaan aniga horumar iyo kor aan igu qaadno haddeertaan in ka badan baan jecelnahay inaan aniga shaqadeena xirfadeena bannaanka aan soo dhigno sida haddeertaan u jeedaan waxaan hadda aan ka shaqeynaya waxay tahay waa toorno toornadana waxay qabataa fadhiyada laguhooda waxay qabtaan gambarado kaleento kuraasman aan ka sameeyaa ayu nooc aan ka sameeyaa fadhiyada arooska xataa waa aan sameeyaa waxaan ka sameeyaa fadhiyada arooska waa iyaga noocaan ah haddeertaan u jeedin sidaan ugu shaqeynayo bal idinkana kulleyba waxaan rajaynayaa wixii shaqataga ama wixii hore soo socda inay kulleyta igu soo biiraan kulleyba gacan qabad waan yeeli lahaa waan gacan qaban doonaa horna usii wada doonto ilaah yiraahdo cabdirasaaq marka hadda mashiinkan ma biraha kaliyama lagu sameeyaa mise agab waa macnaha ama fadhiyada isaga marka ka sahla macnaha ama u fududaya qalabka mashiinka hadda ku shaqeynaysid wallaahi qalabka horta mashiinka maasha allah hore socda noo yeelaya hadda fiiri qalabkii aniga gacmi aan ku qabanayna aan ku holi jirnay hadda yacni waxaana la keenay qalab yar oo fudud oo casri ah oo haddirta yacni sidaan rabno wax uu qabsan karno sidoo kale hadda waa u jeedaan hadda waxaan samaynayaa fadhiga kursigiisa kursigaan samaynayaa kursiga waxay tahay yacni lugihiisa waa lugihiisa ku istaagi lahaa hadda samaynayaa waxaan u sameynayaa qofa dalabkiisoo dhiibtay dalabkiisa hadda un wadaa shaqadaasna horaa ugu socdaa geedaana waxaa ugu talagalnay fadhiyada arooskaas
هذا جيدان قرر سبوسكا وكان توات قانا أو يعني أو برك لو في سبوسكا وحنا كوس منا هذا جيدان كوس منا يعني وش إذا أنفدينه إنه وش لو فدينه برك لو فدينه أسيق لو كوس منا نوع هذا لو كوس منا واكن أسيق أرسمية لا أسيق أي نوع كوس منا دبقي ذا كله توات عرفتين جيدا قان قبسي جيران جرذ أسيق كوس منا مرك وحنا لنا هرو سعد يشتى أنا هنا واحد رجينا هنا هروسي صعدوا قلب كان قلب عسير سينا سير كندو واحد بعد سير نوفل ديارة نونو هني هنا كله لأن يرد سوسي عطنة هنا قاعد عن قبل نسير هذا واحد نكو ديرجري مجرى هاوشان أما واحد واحد عقبات كعج إماضي أو هاوشان أتي هشيت واي ماشين مشين صبا يالو هير سرعة وقلب كهذا كل شيء أساقو فوزيا واحد عقبات كعج إماضي مجرى بروشته واسك لبنان تاعي عبدالجعو والله يقولك واحد عقبات عن شيءنا أو يعني ما أنت يقع عقبات أيام جيران لكن كل إلى سبحانه وتعالى دار له جيران أنا قاعد دار كيا هنا مرة ويجرت أو مشين إذا هذا دعوة عنا يعني نسي إذا هذا شغله أنا قصة وضع أيوة قاعد تمر يقعد دعوة عنا مرة وحلاقة بقيت كهت الواحد إنه صوف إنه وجيه كذا أنا قاعد دفاع عن سمعتنا دولا يراد وجيه ده كحرد دونا مركز يعني دعوة عنا واسكير على دونا هذا درت واحد أنا قاعد شغله يقول يرجلي أما شقدنا ما تعرف أقولي يعني عيل أوجد يعني واحد أقوله واحد كلامه يعني هذا في رهدي يعني أبى أضيف إن السمسة مروء عن قرصده وقولي يعني قدون واحد رهدينا قف إيه السمية أما واحد رهدينا دون عرويك إن أتقو أو يعني لعجة أنا أوزين أو قرشنا بحيل اللي هو كلفة هدي يعني قمت عن ليه لكن قرشات بدن إيه بحيل ما يأوينه قرشة إيه بحيل كليه نوع والبنو وان السمسة كره هلا سيقول يرجلي والد كي كنا ما أنت عن وين أبو خبتين والد كي كنا آدي على ودعيان ما أنتنا آدي على والد كي وما دعنا ما أنتنا واحد سير جينا والد كي سير عن خبتين أبو تك دلوا دوم سان سوكي ناوق عن خبتو وايد ما أنت هدي أنا قام فريلا هاي يعني والد كي لما جوجي وارو في كرا وري مكرا وسوق كرا ما أنت والد كي كنا واحد لا هاي والد كي كنا آدي آدي على وما دعنا وايد شقذنا إيجا سير ما أنتنا إيجا إبرين ما أنتنا حرفتنا أو كشقي سنة الحمد لله لا هاي والد كي كنا آدي على ونجع لهاي مروا بأجوجانا ومدوا السوماريات مروا بأجوجان والدين تذا ولا عليه جاب مسلمين أول أفضل وأمود السلام إن شاء الله عبد الله يرحم أبو سيد خذ مركا إن شقذا مشين كان بيسسكو الروس المياه تصار هذا فريق هذا الوف اللي سنة سيدا وامبرتو كلامته أما كوراستو أما جنبر كذا سيدا سوماريات مقاعد بدنا نتقانا أما جنبر أما وامبر أما كوراس نشلاس الروس ما فيلا أدي دو الروس المياه هذا فريق كسر قوة تصار أهان بيسسكا حفيز سيدا كلامته أمو كرات سنة حفيز سيدو كلينتو وأنك سمينا. تيد كلينتو ده وأنك سمينا إيشك فريدة أنا كلينتو في العربات كميت كليهن وأنك سمينا فريدة أنا إيشك عروسية ويعني عروسي عروسي وكل سنة يا كلينتو وأنك سمينا. أي نوع نشاط إذا نوصل صار يسوع لكن وإنا أنا كان أقنتي أنلاين هاي أقنتي هذا ما شاء الله وأنلاين هاي وأنا صار صار كي كنا ما شاء الله شل إيمان تني يعني السوق اسمه له إثبت بدنا كيمت وحن إثبت بدنا كيمت يعني ودوني كيا نجح الله وين. كل يبغى ودنيك ونوفي عنا ودنا هذا الصدور ما أهان الحمد لله مركو حاسير جدنا إنه إلى سبحانه وتعالى ودنيك سنوفر عبد الله قوصا نقض هذا فريدة أسم يسوع إن ماشان أجابي وحيا لا نار نوع عياله مركو أنت سوق جيسا سوق جنتو أنت وعي إنك استو وددنا هذا أي مك فتهد أي ودد بي أي جرتو فت ودد قانت هذا مركو خلف كأسم يسوع أنت السوق معناه لو سوق جيامر والله هذا قلب كذا نقول كم قسم يا عروض إذا ما أهان أنا قسم ميا نجارك وقصص على رابطة كده بحنجي أقول كن أنت عروة أقول كن أنت عروة ساجر أو الجينة أو يعني أو يعني أمدنا وضع أركيان كل تونيو البو عجيب جلنسو سيدا هذا رتان هذا واحد سمينا وكراسمك أو كن أنت وانديارنا أقول كسانجينا يعني قف كلا أركا قف كيا كذا قف كلا سوشيا دلوا الوسودي بنا أنا قد سيسن كشقينا هذا كان عروة ما وقلب كأ أنا قصص صاروا نجارك على رابطة الشغل أنا قصص صارنا وهذا رتان أقول كاس كلا عروة وجراء كل وايل أركي دون تامه أنا نور ب دلب وسودي بنا دلب نور بنشاط وسودي بنا يا نشاط دي بقى أنت لك وبيه مثلا نشاط دي أنت وديارني أنا جاي يعني صور هاي كان شذو أما إلهم قدرنا أسيق أو يعني بريت يسكت جوا نسوا عنا يا صورنا صدر يا صور ده سيد يهين أنا جانا ودي بنا يعني يعني هدي كدوية العكس واللي هاي هدي يعني أنا جانا قرضنا له يعني أنا جانا ويا ليك أشغل كم الله أسيق يعني وح أنا جو بلقات سمينا يعني إنه وح وكو قنعه يعني قف كاس يعني بريك ما نوح لقيا بدك إنه كوجي سحره يعني هل كاس قف كريه العقل من فيريه وحالة فيريا وجي قال فيريا مع مش تلا فيريا وراي سماري حيوي قتري لعكت شغل أنت أكون له لعكت هذا كله أنا أمرك وحن جا أنا لعكت إنا أكون له ما أفرس من إنا أكون له وايد هذا بدنا يجرو هذا لبي إيشو إيبتان أو يعني سوعان أو يعني شغل أخبطه
يعني هذا تان ضد حلبان حتى وجران وهذا جبلة ذا شو بلا ذا يعني ميسي وحباء وحرارة كراس مرة وحرارة ضد بدن وجران مكوا وحن لا يها يسوي دواش مدن سيا يسوي دواش بعض التي في وحن مهد علينا نقول علي دون الله يرادو ورباهين تسيتو وحن لا يها أجد وما سنتين ما دام ورسيا إلى يلتين ورسي بدن هدي أجوش حتى واني سمي كرا ما كديارا نلا يسوي هو سيا هذا يعني ورسينه raaliga muslimiinta ay jooga dhalinyaradane hore loo sii qabtay eegana hala soo kiciyo dhalinyarada xitaa wax laga yabo maanta guriyo inay jiifaan jaamacada soo dhameeyeen aqoon in leeyihiin aqoontooda guriyo la jiifaan ma ahan inay hore u socod yeeshtaan inay sameeyaan wax walba ay qabtaan yaani fadhi wax tari maayo marka hore wax u socod halay nin walba xirfadiisa shaqo hala yimaado ha nin walba yaani maanta hadii wax banaankaas akiisa ninkaaga tama waynaysid ama xirfadada banaankaas dii keentay nin maanta kugu dhiirigelin ma waynaysid waxaan leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hore u socdo أقدر ساق أوصل نقطة إن شقذاً مشين كهذا قعدت أكويسيت أما سمنتان فريدان إن مسا صناعة كبرة طي أما مسا بلاط وشقذاً كبرة طي أذكر داودياشة مركب أذكر داودياشة مركب إن سينايو إن شقذاً نيتو أنت كبرة طي مسا بلاط مسا صناعة كبرة طي وقت يقو قاتي والداودياشة شرح والله ما شاء الله وحي وقاتي شغلنا هذا عن كجرو يعني إني والله سكولك موتو ما تمكوا تجا يعني كواد لواد إلى إذا إلى وقت بدنا وقاضنا لكن أنا شغلي ذبح عن كقاتي لبس سنة شغلنا نجا برنا هاي عن كده حجوري معني كي جينا جرب وقفت معني كي سودي رجلي معني كي محمد أجد أن تقوم هذا علينا أولا شغلنا وح عن كده حجوري لبس سنة برنا هاي لبس سنة كده مكان برتاي معني كي جوا حجوري مركاية شغل وبرتاي فرصة عادية kidi baan igana shaqada waa aan bartay baladkeygan iska dhiciyay dhalinyaro badan ay garab qabteen hooyada kamid ah hooyada way qabatay idana garab ay qabatay walaalay sidoo kale into aabey way ugu dhiirigeliyay aniga oo dhan yaani shaqada dhan way ifurfurmatay hore socod aan yeeshtay maanta alxamdulillaah xirfadeeda waatan waan soo saaray waan soo baxshay banaanka aan keenay waan ku shaqaysanayaa maanta di hal miis banaanka saan dhigaan hal gambar aan dhigo walaaga gadanaa ila waa xirfadeeda aan keentay gambar waa gambar lagu fadhiisto aad iyo loo qaa waa loo jecel yahay waa badalkii lagu cunteenay miiso kala banaanka dhigana oo miiska lagu qadinay miiso kala banaanka dhiga oo miiskii maacuuntii adduunka ay saara lahayn marka markay sasaan u socday oo yaani shaqooyinka aan wada jiray marka dambe waxa igu soo dhacay fikrad in aniga aan sameeyo jiifka aan sameeyo kidib jiifkii aan gudagalay jiifkii hal iyo laba markaan sameeyay waa laga qaatay haddana saddex iyo afar aan ka dhigay waa laga sii qaatay kidib hore socdaan yeeshtay fadhiyada waa jiifku waan badiyay kidib waxaan ku soo biiray fadhiyadan haddana fadhiyada haddana aan bilaabay fadhiyada hal iyo laba sameeyay sidoo kale iyaguna laga wada qaatay ayaa saddex iyo afar aan ka dhigay sidoo kale laga wada qaatay dhan alxamdulillaah maanta maasha allah horta xirfadeeda waan ku shaqaystaa xirfadeeda maantana horumar ay gaarsiisan tahay maanta kulliba shaqada aan shaqeeyo xirfadda aan shaqeysta macalinkayga iyo waalidiintayda aan ugu mahadcelinaa dhalinyarada soomaalida waxaa leedahay hore u socda waalidkiina ka ducaysta hore u shaqada inuu qabta maantana xirfadda hadda aan hayno fadhiyamado kaleento aan hayno waa jiifka hadda aan samaynayno maantana alxamdulillaah haddana waxaan ku dhex jiraa sanad 10 sano ku dhex jiraa oo ilaa hadda aan ka shaqeynayo alxamdulillaah xirfadeedina hore u socotaa waxaan sii jeclaa inay hore u sii socoto dhalinyarada soomaalida waxaan leeyahay hore u socda kulligiinaba kulliiba waxaan leeyahay nin walba aqoon u leeyahay aqoontiisa banaanka soo dhigo calosha ku haysan wax ma jirtaa marka adiga shaqadan aad adiga tababar siisay ama aad wax bartay arday hadda adiga maanta aad soo saartay ma jiraan oo shaqadan aad ku biirisay ama aad markaas meel u furtay oo aad bartay si fiican arday badan aa jirto oon soo saaray oo arday kulliiba ay joogaan magaalada Jowhar haddana ay ku shaqaysanayaan maasha allah ardaydaasina waa arday kulliiba aniga aan garo qabtay yacni waxaa ku jiray wiil agoona ku jiray wiilkiina hore oon qabtay sigana waa ila shaqeeyey dhalinyaro kalena way ku jireen hadda maasha allah kulliiba xirfadooda way ku shaqaystaan alxamdulillaah hadda way soo wacaan way yimaadaan aqoontooda iga sii faa'iidaystaan marka maasha allah dhalinyaro badan way jiraan oo hadirtaan aan shaqo baran rabo way joogaan marka waxaan leenahay dhalinyaradiina hore isoo socda kulliiba nin weydiinayo lacag wax la yiraahdo idinka waxna la siinaa waa arki jirtay yacni meel aa ka shaqayso yacni wax laga qaadanayo laakiin meesha waa meel lacag la'aan wax laga qaadanaynin oo adiga wax lagu siinayo kulliiba waxaan leenahay dhalinyaradan soomaaliyeed hore isoo socda anagana waxaan diyaarinahay inaan gacan ka qabanno hadda si hadda aad tilmaamtay hadda aad sheegtay qalabka markaas sameysid hadda fatahaad hadda bilaawatay ama roobka hadda bilowday ganacsigeeda sidee waay ay xilliga shaqadeeda meesha ay socoteen waa xilligee wallahi ganacsiga horta sidiisa way isbedelay wuxuu isku bedelay wadadan darteeda awgeed isku bedelay shiiga hadda maanta aniga aan soo gadanayna sidoo kale mushaatada kale aan soo gadanaynay awl wuxuu ahaa 10 doolar 9 doolar iyo baran lagu soo gadan jiray hadda wuxuu maraya 14 doolar maraya
meesha waxa fuushay waa 4 dooray bar 3 doorna fuushay ee suuqii xamar maanta hadii wax ka soo iibsanaan dhaw baawurki kaliya waxa lagu soo qashiyay maanta 6 door 4 doorna lagu soo qaaday maanta waxaan lagu soo qaaday 12 door haday ka yartahay alaabta meesha iska dhiga lagu leeyahay ilaa waayay wuxuu og yahay qofkaas dhiga kuliya meesha wadadii kaleenta ibiir rafaadka uu maray oo asigana ka warhaya duunti lacag ay ka rabta cagafti lacag ay ka rabta xamaal lacag ka raba yaani inta badan waa isku qoondi way wala isla meel ligi way marka dambe waxay noqotay arinta wixii adiga haysid isku cusho yaani qiimahaada qiimo ka sareeyo gado hadii laga gato waaqir hadii laga gadan waxaad way ku yeelan marka urayaan waxaad ila waayay wax maanta baad ii bi karo ma aha laakiin maanta waxaan leenahay noloshina aan ku maareynayna waxay tahay yaani shaqooyinkan kala xafadan ugu iimaanaayo oo yaani hadda wax yar no bilaawanayo aan ku mahadinina marka waxaan leeyahay kuleeba wadadaana naga haleysan awgeed wixii badan uu wada qaaliin marka wadada intee ka furnaanaysaa ama intee ka ficnaan doonto yaani inta misbadali doonto waqtigan saan loo ahadona isbadal dambe jiri doono qalabka marka maal waxeedan shaqadan dalabkooda badana xamar baa wiiki meeda saandaca saandaca dalabka horta qofkii markuu idiibtay yaani qalabyada hadda ee jowram lagu gado yaani waxaa loo keen waayna wadada awgeed waa yaani hadda waa la keen hadii la qiimo eega ee raban ganacsada ma helayaan ila waayay anaga qiimiya xamar yaani in yar in la saartaan anaga jecelnahay laakiin eega in ka badan ay saarnaayaan in ka badan eegana waxa u saarnaaya wadada iyo baawurada iyo shidaalka ay ku xisaabtamayaan anagana waxaan rabnaa marka qalabyada markii anaga hadda dalab oo kale noo dhiibto yacni qofka muddo 4 bari 5 bari kadib noo soo laabaleena waxaan u leenaa ila wadada ay halaawday kadib anaga xamaran ka dalbaneena waxaada juur yaalo qalabkan ah ma jiraan yacni hadda waxa laga helaa oo kaliya alwaaxda laakiin kumsaatooyinkan laga heli maajo har hadirtaan waxa noqotay in xamar aan ka dalbano yacni aan soo laabano oo yacni laabasho badan aan ku sameyno yacni waxa kulliiba aad iyo aad aniga u rajayn doonaa in wadada noo furmato yacni oo alaabta noo fududaato yacni waxa loo baahan xaq Ilaahay ka furmaan amurna waqtigeeda falantaa marka waxaan leenahay dawladda Meru Bay joogto in magar qabato wadadaasina gar noo siiso wadadaasina noo furto sida aniga shaqadeena ugu shaqeysano xirfadeena banaanka u keeno shaqadan hadda meel gaar ah ku jirtaa marka shaqadan hadda ay heesid meeshan meel gaar ah ay furan tahay shaqadan meel gaar ah oo haysa ama meel qabilood marka ay haysa daawadayaasha tafasir si wallahi hadaan shaqadan waxaan ku dhex jiraa 10 sano waxaan 10 sano shaqadan hayaa shaqadan ma sha Allah wax badan waan ku jiray haddii taa maadaama hadda wax badan aan ku jiray dhalinyaro badan aan soo saartay oo ii shaqeeyaan dhalinyaro badan ay la shaqeeyo dhalinyaradaas yani aniga shaqadan u soo saara iyaga ka shaqeysta aniga yani wax qabamaayo yani dhalinyaradaas maanta meesha wax ka qaban lahaa iyaga qabanaya adiga naqshadii soo saaraysa iyaga shaqadii qabanaya ha aniga naqshadii aan soo saara iyaga shaqadii qabanaya yani waxa shaqadu qabanaya waxay tahay yani aqoonti kale oo buuxdan keenay yani banaanka aan soo bandhigay xiyama kama qan ayaga masxaxdo kama qan ya adiga keenaysa ah aniga keenaya markaas yani marka aniga shaqada aan hayaa ama calaameynaya ama googoonayo iyaga ma waca way iimaanayaan ila fiirsadan leeyahay yani shaqada si u socotay ila eega waxa uu beelay qabta marka way ila qabtaan eegana way ila joogan wax walba ila fiirsadaan yani shaqada maanta uu qabanayay si u socotay way arkayeen wax walba marka waxaan leeyahay baada TV waxaan leeyahay soo dhawaaw banin dhawaa mar walba nii jooga kuleba meeshaan waa tan meeshaan ay furan yani meeshaan waa meesha aan ku shaqeeyo xirfadii aan ku soo bandhigto yani albaabada hadii ku furiyay arsiq bi qadara liiri arsiq ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu ilaahay kuu qadaraad cunaysa albaabada waa noo furiyihiin qofkii walaal noo yimaado waan soo dhaweynaynaa marka waxaan jecelnahay ummada Soomaaliye meel bay jooga in aan aniga saan u soo dhaweysano magaalada meeqa xarumo ka furan meeshaan shaqadan walaal hadda xarumo ha iga furan saddex xarumood aan u furan oo hadda shakhsiyan aniga hadda aan leeyahay ma ahan yani shakhsiyan waxa ila leh waa hooyaday way laakiin kulli hooyada waxa leedahay adiguna waa leedahay kulli wax meel leedahay jira ma aha laakiin wax soo saarka adiga iska leh wax soo saarka aniga iska leh laakiin shaqadii meeshii furnaashadii iyo goobta ganacsiga maalgelintii iyo hooyaday waay hooyadayna mar walba waxa jecelshahay inay garab qabto inay ku kor i qaado inay mar walba canaanato aad iyo aad mar walba igu jecelshahay mar walba waxa ugu dhiirigelisaa in aniga shaqeysto xirfadeeda mar walba banaanka aan keeno oo ficigii azaagigaba aan wax weydiinin mar walba waxa igu leedahay war shaqeyso niman Ilaahay ka dhigay oo wada ku sugeeyaa waxaasa ku sugeeyso shaqeysar ilaa mar walba marka aniga waa waqtigaada waqtarkayga soo bandhig marka waqtarkaygaas soo bandhiga shaqooyinkaygaas soo isticmaalaa marka hooyadeena aad iyo aad u jecelahay mar walba iyada kulli maamo dhan wada jecelahay laakiin kulli maamoyinka dhan waxaan leeyahay ilmaha awlaadaad dhasheen hore u qabtay hore u socda hore u socdaan sida aniga hooyada hore ii qabatay hore ugu socda hore u socda yeeshtay anigana waxaan jecel inaan hore u socdo insha Allah adiyad hadda dhalinyarta oo maxay inta wax bartay shaqo la'aanta ah ama dhalinta oo badda ku qubmaayo oo tahriibka aadaayo
maxaad marka cabdirsaaq oo aad la wadaagi lahayd dhalinyartaas? Wallaahi kulliba dhulkaada hooya wax kaaga wanaagsan arki maysid. Yani wadan gaalaan aadaa maanta haddaad dhahdid wax faa'iido maanta kuu soo kordhinaya ma laha. Maxaad kala kulmi doontaa? Ma nolla ku tegi doontaa? Ma geeriya ku tegi doontaa? maxaa kulliba ka doodanaysaa? Yani qofka bilaadanka waxaa fiican naftiisa inuu su'aalo. Hadda dhalinyaro badanaa baxeen oo badda isku fatahaadeen, dhalinyaro badanaa badda ku dhinteen oo anaga aqaano. Dhalinyarada badan markay baxaan, wallahi dhalinyarada maanta meeqa wiila dhacdo waan baxeen, aan safar aan socono, war xagga aadaysaan. Waxaan leeyahay dhulkiina hooyaa idii baahane, dhulkiina hooyaa ka shaqaysta. Waayo dhulkiina hooyaa nin baahan markaan leeyahay waxay tahay, yacni nin walba wallahi wiil waxaan arkay oo jaamacad soo qalin jibiyey, oo yacni waxbu aqoon u dhinneen, oo qoomiyihiisa dhan gacanta kuwada haysto. Waxaan dhahay nin aqoona leedahay, nin meel yar oo iskool xataa furo. Inaysid, yacni dhalinyarada ku imaanaysa xataa ama waalidiinta arday ku keenayso. ardaydaasi waxbaraysa magacaadana ku weynaana waxna waa qaadanaysaana bishiina waxbaa ku tashanaysaana waxaaba yaraadaana fadhiga kaaga fiican yahana kulliba wiilkiisa un yargeliya kulliba hadda ku shaqaystaa marka maasha allah dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay warnimoyo waddan shisheeye waxna itari maaye dhulkiina hooya idin baan dhulkiina hooya ka shaqaysta ayaga waddankooda hooya waxay ka aaminsan yihiin dhul shisheeye dhulka shisheeye waxay ugu aaminsan yihiin manta shabaha faa qawm faa min hooya rasuulka nabi sallallahu alayhi wasallam marka haddii anaga aan shabahayna gaala yani gaaladan aan aadino maanta yani aqoontayna maxay taraysaa wax ma taraysaa aqoontayna hadda firi asiga aqoontaas leh oo waddanka la aaday waddanka gaala waxa laga leeyahay aqoontada hadda kuwa maxuu faa'iide aqoon wixii inta ka yiqaan aqoontiisa dhinac ma jiraan leeyahay wixii intaas uu rafaaday intaas uu dhibaatoonay oo waalidiintiisana ay ku rafaan lacag qarash ay ku bixinayeen ala leeyahay haddii kadib aqoon buuxda lagu siinaa waxbarasho galaysa maxaa rafaadkaas ku gelina warniyo waddankaada ku baahan shaqayso nin dhalinyaro tahay maantana waxaa loo baahan yahay yani horsocod inaad yeelato ma ahan inaad jiifatid inaad fadhiga ku jirtid ma aha waayo dhalinyarada badan waxaan arkaa yani hadda fiir dhalinyarada horsocod mid ma aha shanta afar ilaa sidan ma dhigan qalbiyada bini aadan way kala duwan yihiin hadda dhalinyaradan badan waxay isticmaalaan ilaa ku darnaade inay hadda buufs wax la yiraahdo hadda buufs aan wala yaabaa buufs markii la yiraahdo wala yaabaa waayo buufs waxa ka wada marka way baxayaan yani waxay ku dhahayaan marka buufs kanu ugu jirinayo anaga dhan saar naga dhiga camal saa nuucati saa madaxna ay galay marka waxaanta buufiska war buufiska wuxuu yeelay marka anaga waxaan noqon doonaa maanta waxaan ani waa baxday wadashay iyo kaba soo qabay ilaahay subhanahu wa ta'ala ku qadir wadashay waa tagtay wadanka shisheey maanta yaa kaga horay saaxiibkiisa intii wadanka shisheey aaday isaga soo waca wuxuu leeyahay iyo meesha joogta meel ma ahay meesha aanan joogo niyo u kaalay halkan imow ki xaq jiraa macnihii badda asaa ku shubaayo wataal rabni karo kan kale wuxuu wacay waxay tahay yani hore soomaali waxay tiri faca wuxuu fajabaha kugu dhacay marka ninka kale makiisa si leeyahay yani faca ma soo joogaa waraad meesha waxaa ku dhigo is leeyahay yani qalbiga iska gelinaa ma is gelinaa yani faca meeshan uu joogaa waraad meesha maxaa ku geliya ama ma ka tagtid cuntada xitaa inuu ku socon weeso iska ma xulaa ha meesha ma ka tagtid uu leeyahay ma baxaa uu kuliya meesha hooyadii waxba haynin aabii waxba haynin walaaliyo wada joogan guriga duruf ku jirto iyo wiiladii iska baxayaan dhalinyarada iska baxayaan ee ku dhaaya marka habartii waxay kaliya booska kaliya ay ku jirtay inay EBC isku dayaysaa sida wiilkaasi u badbaadiso marka waxaan leeyahay dhalinyaro waxaan leeyahay dhalinyaro meesha u socotay meel ma ahan ka soo laabtay waxaan leeyahay dhalinyaro aqoona leedihiin aqoona Ilaahay idin siiyay aqoontiina iyo xirfadiina banaanka keensada waayo ku shaqaysta idinka yani maanta wadadan yani iga leh cadku u dhahayso malahan yani cadku dhahayso ma jirta waayo aqoontaada soo bandhigtay aqoonta ma jirta maalugu leeyahay may yani qof walaalka maanta uu ku caawinaya qofkii ku rabinaya ka tago yani wax kugu qasbay mala qofkaas moogt laakiin waxaan leenahay yaroy taariibkan iyo meelaha u socotaan ka jooga hooyadii waalidiintiina ha dhibinaha walaalihiina ha karbeynaha waxaan leeyahay dhalinyaro waan igu celcelinaa mar walba dhalinyaro kor u socda dhalinyaro hor u socda gadaal u shaqo gadaal noqoshaa sameeyna jiifkan jiifan ugu dambeeya la jiifine ha la kaco dhalinyaro jiifka jiifan ugu dambeeya ha la kaco waxaan leenahay dhalinyaro meel walba ay joogto hor u socda yeeshta wadanka shaqo talo wadanka shaqo talo kulliiba dhalinyarada waxaan leeyahay wadankiina shaqo inta leh shaqaysta mar walbana waxaan inagu dhiirigelinaa inaad shaqaysatiin diyaar waxaan ina ah ina aniga xitaa aniga soo bilaabo xataa aniga la shaqaysa diyaar aan ila ah laakiin tahriib iyo waalidiinta la dhiba hal laga joogo waa in la darma darankii kulli dhalinyaro ah maanta yani dhalinyarada maanta waxaan jeclahay inaad idinka ila jeclaa tiin aan jeclahay maanta yani walaalka oo dhimanaya ama walaalka oo geeriyoonay ma fiiri kartid naftiisina uma soo celi kartid lawaayda ma nafta soo baxday kullu nafsin daa'iqatul maut nafal bageer wada dhimineysa marka waxaan leeyahay dhalinyaro hor u socod yeeshta anigana kulli waa kane wariyahan ay imaaday magacaaba maxamed alamta maxamed waxaan leeyahay soo dhawow adigana kulli ba dhalinyarada adiga kugu xirana hor u socodsiya ma sha Allah soo dhawow
هدر أنا مرك شقذا قفك مصقح فضد هدر دب أصان أخذه شقذا قفك مصقح فضد هيقو قرن وخبرن قرن والله نيرات وهي سكان مصقح فضدين أديه ذو كلام مصقح فضدين يعني شقذا أنا حدية ده نيرات وبرننا يعني نيرات ما أنت أم مصقح ورت أنا جورت إني ورت وما شاء الله هاي أو أم مصقح فضد الله سنا قبرت لكن نيرات ما أنت كان أم مصقح فضد الله سنا لكن أم مصقح فضد الله سنا يبر سدح سلم يا خالد نفسه شقذا أنا قبر waade shaqadan waa shaqo aad u badan waade waxaarta markina skill alisid waxaarta laysid ina skill alisid moolada skill alisid hada aniga gacmiga makiina ay guys aan ma leega dareemin doono yani qodob badan aniga jaray 19 qodob gacanta laga talay marka alxamdulillaah shaqada inta haysinay shaqada inta hay marka alxamdulillaah ilaa way ugu dhibiray ad ma sha Allah gacmigu noo ifiyay waan ku shaqaysta alxamdulillaah marka han leeyahay dhanyarada laba sano kan ugu miskaha fudo ku barnaa kan ugu miskaha adagne لو سنة برضه تحسن هو متكفي هو كنوقنا مركز يعني كل شيء شغيس كنوقنا ما له فرق كلا يعني شخصيا هو شغيس كلا مركز حرف دي سنة يعني بناك قلت الله أنتوا يعني يكبر أنتوا قف كذا كبرنا هاي أيوة حرف دي سبناك كان سو قف كذا هذا مشين والبو هل كان رسول قلنا هذا ماشان الواحة كجرا سعيد مقطه الواحة أنا كجرا مشين كي مركز على شيء ده إن شقدي أسعطها والهلا يا وريجنا جيت كان جيت كان وح وريجنا مشين كان مشين كان داود هذا مشين كان داود ياشا وحير إن تطارسيه خاف كان وجريس أوكي لكن هذا قاب كان هذا اللي أمريكا يعني هذا جيت كان وح وريجنا وحتى يعني جيت كان برتانا وهيستا برتانا وسفيسنت هاي وحنا استعمال أمريكا مسكحيا هذه أود استعمال يعني أنا إني إديشان كعبسنا علشان برتا قابك حلوة إذا صحيح وهذا جعنت هذا يبرتا إن سلاس عطارة في ربع مركا هذي برتا جعنت هذا أكل دوينته يعني برتا هذي كديليس مركا هذي رتا مركا إن ما لكم مرفني عم جيت كنا سو جواي مركا هذا سيدو كله تسأل أهان هذا كنا ساق ولها وكنا سوهم شقينا أكاس سؤال أنا سأقول شغينا هذي أنو يعني برتا استخبو وكثاني إدليسة لكن هذي أنو يعني مسكحين عندهم استعمله وكثي يعني سأ أرو مركز وإيوه ليسا سأ هذا وجدا يعني أبو قبنا هذا أنا لك خطوة ها أنا لك خطوة أنا حكومة الأمورية إذا ما حكوميس إذا دمج سكت هلا ما حكوميس إلى بركلي جدوى إلى واي قنت أنلي يعني سأ أرو إيوه لك هذا يعني ما لو بنجد هنا مركز هذا هو كاسين جدا هذا جيت كي وينا هو كاسين ما أخلو إسك بدل أمريكا مركا هاتو سعر أهان وحيلا ينسينا مركا هذا جيت كاني قوصان شقيق يسعون وضع جيت كاما كارتو أسيقى لغو سفينا أسيقى لغو سفينا ها يعني ماشو مكا إلا ما تواه ماشو مكا إلا ما تلتره وعلى لغو ترتره ليلة تروا ها شقد يعني وحنا قنا مجد ليشو وايد وما شاء الله نقنا مرك يعني سيو آلة تد آتي إلا كرش يعني قعنت هذا وكتعنا يش مركز كارتا مركا دور نوعا واستعمالك را هذا السيدو كلا انت وكدري لنا مركا كارتا وجدت انت وكدري لنا كارتا وجدت بس هم كذلنا وايد مش خذ كلا يسوس على سعيدهم كارتو هم كذلنا مش أكا يقعد يودو أكا سمع أصوات ديار سنة واكن يمرح سقوط ديار سنة سقوط ديار سنة وهدرتن أو ديارة وقلب يحيي كلا وعادي واستمع أكاس يا مركي هلا استعمال مركي فديه ده مركي لغيه واحد فديه واحد لغيه يعني لغيه فديه لغو جيفته لورا حيسته لغيس لغيس واضحة أديت لغيس ومركي يعني قاب كده اسمه سين أكني هوش هول يرمها جيت كأوجد يعني جهد بدن أباهية صح يعني فكرة بدن أباهية إيه ما أرتى دجنان دجنان أباهية ما أنا سكوا واحد الله ما قبلك يعني سكوا دي الله قبلها واحد بدن الدر الله الله قبلها يعني جيت كأ يعني جهد بدن أباهية فكرة بدن أباهية هرس أرض بدن أباهية يعني سكوا شو ما بعمل لقتي سريرته وسلقتي يعني فرق جيت فرق من في السنة لقتي سواي بعد لا أنت يا دحمس قناعة ما لا أنت يا دحمس حلو بعند خوفك سمعنا إنه ما أرتى يعني أو فكرة يعني أو فكرة فكرة دير رتاع فكرة دير رتاع أديت يعني هذا سو ما لي بدنا بحاول ما لي أنا أسي سين اللي بحرام ما أها يعني هلا أنا اللي يقولنا جيتك
salaam markii uu geeyay lugtiisa waa qaybta kan halaan lagu geeyay lugtiga laba lugo saan ku yahay saan laba lugo hadda saan laba lugo ku yahay hadda laba lugo saan ku yahay loo isticmaalaa yani halaan kale inta yani waa laga bixinaa meel kale uu galaasigana fadhiga sala fadhiga qaybtiisa uu galaasigana markuu waa kaasi geedka saaniga shaqaasan ku shaqeeyay marka alwaaxu caadi inta gelinaa soo ma alwaaxu yani oo qorneen oo yani nooc kale inta gelinaani okay daqiiqadaan ku sameyn karo marka meel ka daqiiqo yani aniga daqiiqadaan ku sameyn karo aniga shaqadan waa qaanaa haa adii shaqada macnaa adii aqoon u leeyahay aqoon dheer u leeyahay yani waxa aniga daqiiqadaan ku soconaa waxa tahay yani 20 minute aan kaliya aan ku soo saaraa 20 minute yani maaniki waxaan sameyn karaa 700 buuq amro sameyn karaa oo kan leh haa adii maaniki bis sa yani shaqadiisa waa baa harfadiisa aan qaanaa si u fuudayaan u jeeda waxa halbi yani si uu dhirgelinta wax badan aad ugu siiyay gidkan yani shaqadiisa laakiin ninka maanta waa baran aad oo dhaho halkaas saxbu halista waxa uu haynaa hal maal loo haynaa yani si ugu dambeeyay yani waa ka jaba yani barbanaa u leexana barbanaa kale isma yani waa bixisma markii dambe sidoo kale aan barato sidoo kale markaa waxa la leeyeen baada tv waxa islaam meel baa joogtaan dhanyaradana waxa la leeyahay hor socodyeeshta maanta wareysigaanta soo aha markii waxaan leeyahay soo dhawaada meel baa joogtiina diyaaran ilaahay assalaamu calaykum ugu dambeen maxaa soo gudbinaysaa ugu dambeen anaga ee daawadayaasha soo afjirina suudanka waxa ah ugu dambeen anaga ee daawadayaasha maxaa bulshooyinka tv ga city fm waa tv ga city waa tv ga television ga city waa ugu dambeen anaga ee daawadayaasha television ga city maxaa soo gudbinaysaa abdullahi ma sha Allah daawadayaasha iyo studio city fm waxaan leeyahay kulliiba wax badan yani waad aragteen indhihiin wax walba inay muuqdaan yani wariyi waa tiin yani wax walba inay waa aragtaan wax badan yani ha aad iyo aad wax badan u jeedaan yani dhalinyaro badan waad aragteen si yihiin xaaladooda yani waxaan leeyahay marka dhalinyarada sa aragteen dhirigelin si idinkana si aad u aragteen qofal bi yani aragtidiisa wax baa ka dhiibto yani aragti fiican ha ka dhiibto assalaamu alaykum waxaan hadda su'aal ugu noqoto si su'aal ugu noqoto marka inta soo gudbina insha Allah saaqo maasanta aad iyo aad raakee barnaamijkii oo idin kaga imaanay warbaahinta City fahanka farsamada halkan ay ku soo afmeerayna barnaamijku waxa maanta xaruntiisa aan ku soo booqday Cabdirsaaq oo mid ka mid ah farsamayaqaanada sameeya alaabaha jeefka fadhiga ama kuraasta ay nooc barnaamijka mid la'aan ah waxaan idin leenahay Cabdirsaaq ba sida iyo anabad galiyo